ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 12aad ayaa kala dhaxgalay maleeshiya beeleed ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. warkan waxay noo faahfaahinayay wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed. dagaal u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed ayaa galinkii dambe ee shalay waxa uu ka dhacay deegaanka Xanaanbuur ee waqooyiga Galgaduud waxayna dhinacyadaasi isku adeegsadeen hubka noocyadooda kala duwan. ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ayaa ku baxay dagaalka ka dhacay Xanaanbuur iyadoo ay ku guuleysteen in ay kala qaadaan maleeshiya beeleedka halkaas ku dagaalamay. saraakiisha qaybta 21aad ayaa sheegay in ay kala qaadeen labadii maleeshiya beeleed ee halkaas ku dagaalamay isla markaana ay wadaan dadaalo lagu soo afjarayo colaadda soo cusboonaatay waxayna amniga deegaanka ay ku wareejiyeen ciidamo ka tirsan dawladda ilaa iyo xal laga gaaro. dagaalka ka dhacay deegaanka Xanaanbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ka dhashay khasaare u badnaa dhaawacyo waxaana dadka dhaawaca uu soo gaaray loo qaaday magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. dagaalkaasi ayaa la xiriira dad shacab ah oo laba habeen ka hor weerar lagu qaaday xilli ay ku sugnaayeen goob maqaaxi ah ku taalo deegaanka Mareer Guur iyadoona halkaasi ay ku dhinteen 2 ruux halka 6 kalena ay ku dhaawacmeen. maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay falkaasi.